السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوارب سيني يستاود الكسو دوادا وركي حلقان يارب سيني يسقوض بضان كسو قاون دون نوحة كمدا ملايشيات كاكسو قان مقارد الله سعانود هو الرأي قراد شامع قراد اسماعيل كدب نتوك تي لبا كمدا إلى لديسة بانك دحيسو مالا نوحة ومقارد هرقسا كوقب تي شردب لغوب قيمان يو لحلي برودة لصودا في maamulka dalka afghanistan waxa ay albaabada isku dhufteen dhamaan xarumaha dumarka lagu qorxiyo daawad qodobas waxa ay ka mid yihiin kuwan odanahay inay ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kala faafasan kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka saylo somaliland ayaa khatar galiyay nafta garaad jaamac garaad ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha bariga sool waxa la sheegay in maleeshiyaadku galinkii hore ee shalay ay rasaasayeen gaariga garaadka waxaana halka ku dhintay mid ka mid ah ilaalada garaadka halka mid kalena uu dhaawacmay waxa ay rasaastaasi ka badbaaday garaad jaamac garaad ismaaciil oo la sheegay inaan xilliga gaariga saarnayn weerarkan ayaa la qariyay ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay arrintan ayaa muujinaysa khatarta ay milishadu ku hayaan madax dhaqameedka beesha gobolka sool banka dhexe ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shir lagu darsayo waxyaabaha banka dhexe uu qabsomay 6 bilood ee sanadkan horeeyay shirkan waxa ka qayb galay madaxda ugu sareysa banka dhexe sida gudoomiyaha banka Injineer Cali agaasimaha guud ee banka Maxamed Qasim iyo gudoomiye ku xigeenka banka iyo agaasim waaxyada ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee banka dhexe Xamse Xuseen Muuse iyo agaasimaha waaxda xiriirka iyo warbaahinta Mukhtar Cumar Cali waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada shirkaasi waxaanu doonaynaa 6 bilood baa inoo dhamaaday sanadka kala birtiisii baynu maraynaa waxaanu sameysanay qorshe sanadeed aynu rabno inaynu ku socodsiino hore ugu qaadno halka uu taagan yahay banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana aynu ku horumarino guud ahaan qaybta dhaqaalaha ee xukunka ee qaybaha maaliyadeed marka waxaanu review ku sameyn doonaa halka aynu 6 bilood wixii noo qabsomay nuxurka kulankeena waxa weeye inaynu dib u soo review as halkaynu taaganahay qorshihii aynu lahayn sanadkan 2023 oo qayb walba insha Allah ta'ala aynu dib u eegi doono waxa uu suuragalay heerka ay taagan yihiin iyo waxa uu haray labadaba waxa kale oo halka ka hadlay agaasimaha guud ee banka dhexe Maxamed Qasim waxaanu tilmaamay ahamiyadda ay leedahay in la yeesho qorshe lagu shaqeeyo taasoo muhiim u ah hay'adaha dawladda ee banku ka mid yahay kulay waan idin ku cusbaa sanadkan kuma sii fogaanayo laba kelmadood man ka lahayn waxa weeyaan in qorshe la yeesho horta waa wax ugu muhiimsan dadku bilaa qorshe ma socon karaan qorshuhuna waa waxa guusha lagu gaaray hadday noqoto bangi ahaan iyo hadday noqotaba nafsiyan waayo strategic planku waa waxa qofka u horseedi karaya hadafka ama ujeedada uu leeyahay uu ka leeyahay shaqadiisa banka ama shaqsiyadiisa waxaanu maanta isweydiinaynaa dhowaa 3 su'aalood jawaabahooduna kollay waynu haynaa oo qayb ayaynu qabilsan maxaynu qabsoomay maxaanaynu qabsoomay maxaynu ka faa'iidnay iyo maxaa caqabado ina hor yimidu ka horta kollay intaan arkay una isoo gudbiyey qaybtan ambalaaninka agaasim xamse waxaan arkay boqolkiiba 8 ama 9 in qorshihii sanadkan 6 bilood ee hore ay qabsoomeen waxaan islayn 6 bilood ee dambe insha Allah guul waaweyn inuu gaari doono haddii Allah idmo insha Allah hadana sanadkan Ilaahay nooga dhigo sanadkeen qorsheynay ku guuleysanay laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii noo qorsheynay sanad 900 inaan qaban doono ama inaan dhameystiri doono haddii Allah idmo intaas hadal ku soo qor waxa kale oo furitaanka shirkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka banka dhexe Cabdiraxmaan Maxamed waxaan isku gudbiyay waa mid ka mid ah shaqooyinkii aynu haynay in banka u haynay oo ugu muhiimsan tahay qorshihii ama strategy sanad la hayday banka u qorsheysnayd maadaama ay tagen 6 bilood oo horeeyay
bal waxaan noo eegi doonaa waxaan noo qabsoomay waxaan noo qabsoomin kulli tuugu miimsan waxa weeyaan uu challenge ka jira inba waqabadaha ka hor imid inaan qorfeyno saynu saxitaan ugu helno inta aanu dhaqaaqin lixda bilood ee soo socda qosho kasto sabaysata hadaan dib u eegin oo review ku sameeyo dib u eegin waxay adkaan sabab maleeyeen dib u noqoto amba hor u socoto lixda bilood kale aad ku sii socoto waxa ka miimsan lixda bilood ee soo baasgareysay ina dib isku saxdo oo eegto waxa ku qorsheysnaa waxa laakiin aad ka fulisay kulli istaraatiijiga guud marka leego waxaan ka sameysanay action plan oo inuu kala jabinay lix bilood iyo lix bilood marka waxa ugu muhiimsan in dowlad ku noqonayna waan maleynayaa waxii hawsha inoo xisaana way joogan action plan kiini lix bilood inoo qorsheysnaa waxaan nooga filay waxaan say nooga filay wixii noo filay oo inoo filay laakiin waxaan noo filay waxaan nooga filay waa su'aasha meesha taalay in doonayna maanta soo nimaadayna inuu gorfayno saxitaana ku tabino dib noogu noqono lixda bilood inoo soo inoo yeelana waxaan ka baranay lixda bilood ee magaca experience hadii ay inagu horimaadeen waxaan jecelnahay inaan ka saxno lixda bilood ee soo dhaafnay lixda bilood soo socda inaan ka saxno insha Allah gabagabadiina waxa shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha banka dhexe engineer Cali Cabdullaahi Daahir sanadka horantiisi ayaynu qorshe cad diganay qorshahaas oo runtii ahaa istaraatiijiyadii guud ee aynu u dhignay banka dhexe saddexda sanadood ee soo socda aynu ka soo dheeganay oo ahaa qorshe sanadeed sanadkan 2023 kan maxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino halkeeyaynu doonaynaa inaynu ka dhaqaaqno halkeeyaynu doonaynaa inaynu gaadhno qorsheynu dejisnay qorshaha dabcan waynu sii jabinay oo activities iyo hawl kala duwan baynu u jabinay waxayna hoos imanayeen sidaa sheegay qorshayaasheena sanadlaha ah bilaariski inuu jiray istaraatiijiyadeen oo runtii ahaa shan bilaar ama shan tir oo aasaas u ah shaqada banka dhexe uu hayo qaranka dib u eegidu waxay ku fiican tahay balankeenana way ahayd oo waxaynu markii aynu qorshaha guud iyo istaraatiijiyadaas xininaynu lix bilood kadib ayaynu isku soo noqon doonaa markaasaynu review garayn doonaa dib u eegi doonaa wixii qorshaha aynu dejisnay inooga qabsoomay iyo wixii inaga khaldamay qabsoomin wixii challenges muddada aynu la soo kulanay iyo wixii the opportunity lixda bilood inoo soo baxayeen inoo muuqan markii aynu dejinayna marka sideedaba review waa isisixiru dariiqii sax ahaa ee jeexanay gooliskii iyo tijaahii aynu u soconay ma ku soconaa in align ma lanahay qorsheheeni waa qodob waqtigii aynu ugu tala galay inaynu lix bilood halkeenii aynu qorsheynay inaynu gaadhno ma joogna sawaynu ka dheereynay sawaynu ka dambeyn inta aynu soo soconay ila lix bilood hawl qabadkeed baynu soo qabanay miyaynu wax qabaday challenges la kulanay waayo challenges-kaad maanta la kulanto dad weynaan bari la kulmin ood ka faa'iideysato marka caqabadka laftigooda in la sheegaa waa very important waayo challenges iyo caqabadka qaar inagu sameynay baa jira qaar iskana jiraal baa jira qaar awoodaheena ka baxsan baa jira marka si aynu uga taxadirno lixda bilood ee sanadka inoo haray ee qorshayaashooda inoo hareen dowayna inoo ogaano inta aynu soo soconay chaansiyo ma inoo soo baxeen aan markii hore inoo muuqan oo laga yaabo qorshayaasha aynu dhiganay sida loo qabanayo wanaajinaya amba dhammaystirayaba miyay jiraan dib u eegid iyo dib u saxid baad ku samayn kartaa waxbaad ku siyaadin kartaa marka runtii kulankeenana wuxuu buu ahaan doonaa dib u eegid qorshaheenni waax waax iyo qayb qayb aynu u rogrogno dibadda aynu isla saxno aynu halka ka baxno inagoo wixii khaldanaana saxnay wixii toosnaana sii dhiiri gelinay wixii inaga dhimana buuxinay horta intaas aynu u jeednaa oo kulankeenana daaran yahay marka runtii waxaan jecelahay inaynu wixii inaga dhimana dhamaystirano haddii aynu leexanay oo wadadeenii ka leexanayna aynu ku soo leexano haddaynu wadadeen haynana dardar gelino waayo efficiency-gu waxa weeye in iyadoo wadadii hayso ee sida sax ah inaad u hayso oo metelan oo kale ka fiican sidii hore aynu haynay marka waxaan baynu doonaynaa lixdii bilood aynu soo dhaafnay
إنه لحد بلاد السواس على كف إعلان. كوبانان قابها دمر كل أوق الحياة وكي على ذلك أفغانستان أيها سب وحد الله حلي يدعو دم هذا وقت جاي طالبان وقبتين إن مهرد عسل جحلو. waxay amarkan soo saareen bishii hore iyagoo ku tilmaamay qurxinta dumarka sida sunniyaha oo la jaro iyo indha furka mid ka baxsan diinta islaamka daliban ayaa sidoo kale sheegtay in qoysaska lamaanaha ay iskuursanaya ay ku kaceen kharashaad aan loo baahnayn iyagoo bixinaya adeegyada qurxinta dumarka todobaadkii hore ilaalada daliban ee kaabul waxay isticmaaleen biyo xoogan si ay u kala yariyaan dibad baxyaal ka soo horjeeda qorshahan daawada qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan ee سي نيوز انتهينا وركا ولا مدكوك المدونو لما انتي وعدك اتكينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.